حلبان دا أقول هالشعب كبرمان كصوماليا هي هل كان كويا شيء متكم إذا كلف ليه ضدي عادي جها هي دو كلا كان وجرودين كها قدوميها أقول هالشعب كشيء عادل محمد نور قادر مدوب هي اللي بدي يسكو حجان هي شيء فدقان هي وحي آخرين تكوبات كده جستين حلبان دا أقول هالشعب ك وزير كوسارة دا هوين كي حقوق الإنسان كي حكومة دا صوماليا قديش محمد ديرية عندي شرعيات كوسابسا حقوق دا نافضة heshiisyada sida caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha sida aad ka warqabtaan dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyadaas caalamiga ah ee xuquuqda naafada oo dalkeenna hore uga mid noqday heshiisyada caalamiga wuxuu ka kooban heshiiskan ee caalamiga ahna wuxuu ka kooban yahay heshiisyada konton qodob oo si weyn loogu cadeeyay xuquuqda naafada caalamka كمد نقشه ده هشيس كعالمي جاه وحو كدلنا هي إن أن سمعينه شرع قرن أو أجارة نافضة صوماليا انت كذب قار كم يدحي اللي بعندنا دقول هالشعب كا هي سؤال هي سيدا كلام ما بدي إذا جود هند الشرعية كاسي وحكوي دي وزير كا وسارة ده قصب ما إن ما ركت هي مركو ولا قبل الله لكن أرد مركو وإن شرع الله سمايا دتك وعيقرين الله سمايا waxa kale oo baahanahay sidoo kale aniga waxaan qabaa magacan naafad inuu yahay magac ku haboon sababtoo ah hadii la yiraahdo dadka baahiyaha gaarka ah qaba qof kasta baahi gaar u qaba aniga laftayda baahi gaar aan qaba qof kasta baahi gaar u leeyahay marka waxaas waxay noqonaysaa wixii aan maartay sifaysneen anigu waxaan jeclaan lahaa magac in laga bedelo loo bixiyo baahiyaha gaarka aanba magac kale wanaagsan waa naafad marka la yiraahdo waxaad moodaa si nooc maana inay noqonayso waxyaabo badan naafada waa inuu isticmaalaa anigu markaa waxaan soo jeedin lahaa magacayn dib loogu noqdo talabaadna miisaaniyadda wasaaraddu hadday u hayso ma la joogteyn karaa ma u sameysay sidii sharciyada loo sameynayay hadda u sameysay waxaa jira cabasho badan oo ka imaanayo qaybo badan oo naafada ka mid ah meeshaas waxaan rabaa inaad calaamad gooni ah saaratid waxay Soomaalidu ku maamahaan naafada iyo quburahaba waa lagu soo beeraa naafadu waa wax lagu soo beero hadda wax loo dhasho maaha qofkii sawo cagiisa qabay inuu damaanta cagaha iyo gacmaha waayi karaa beri naafadu ku biirayaan marka naafadu waa wax lagu soo biiro de wax la isku caayo iyo wax la isku karbaasho noqon mayso inuu qof waliba ka haybeysto oo uu noqon karo maalin maalmaha ka mid ah naafo waa inuu qorshaha ku darsadaa intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay sidoo kale dhageysteen ajende lagu daray fadhiga golaha shacabka ee ku aadanaa warbixin laga soo diyaariyay xabsiga dhexe oo ku sultan dhibaatooyinka haysata maxaabiista ku jira xabsiga dhexe waxaana halkaasi soo gudbiyay ajendahaasi guddiyada cadaaladda xuquuqda insaanka iyo sidoo kale guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka waxaana ay warbixintooda marka hore ku sheegeen in dhibaatooyin xoogan uu ka jiro xabsiga dhexe guddoonka guddiga cadaaladda iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga xuquuqda insaanka ayaa la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka warbixintii ay ka soo diyaariyeen arrinta la yaabka lahayd ee xildhibaanadu ay sheegeen ayaa ah in dad nicla xaday ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe balse laga guday hase yeeshee muddo lix bilood xabsiga ay ku dhex xiran yihiin taasina ay ka mid tahay cadaalad darrada ka dhex jirta xabsiga dhexe waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in arrinkan laga salgaaro guddiga oo ku guda jiro shaqadiisa kormeerka ayaa waxaa xabsiga dhexe ku soo arkay ex xildhibaanad wasiirad muna ibraahin abuukar oo muddo laba sano iyo laba bilood ku xiran xabsiga dhexe maadaama muna ibraahim ay tahay xildhibaan hore golaha shacabka ka tirsanayd waxaan halkan ku soo jeedinaynaa in kiiskeeda guddoonka golaha shacabka si gaar ah ula socdaan guddiga wadajirka wuxuu soo arkay in xabsiga dhexe xamar uu yahay mid aan u mid aad u duugoobay oo daaweyn laguna hayn karin maxaabiis intaa la-eg in qololkiisa ay yihiin kuwo aad u ciriiri ah ayna ku jiraan in ka badan intii looga talagalay in dad diyadii laga magay oo haddana lagu xukumay 20 sano wiil in wiil loo haysto moobeel nicla ah laga guday haddana iska xiran yahay wax ka badan 6 bilood maxabiis dhammaystay waqtigooda oo weli ku sii jira xabsiga maxabiis loo haysto lacago yaryar aan u dhigmin muddada ay xiran yihiin in maxabiista aanay haysan raashin fiican daryeel caafimaad iyo goobo madadaalo inaan maxabiista xukuman aanan haysan waxbarasho dhammaystiran oo xeerarka kala duwan leh tala soo jeedin kadib marka ay saddexdan guddi
garsoorka xuquuqda insaanka iyo arrimaha bulshada ka fariisteen waxay isla qaateen inay dhisaan gudiga kor lagu xusay ee shanta xubnood ka kooban waxayna ka shaqeyn doonaan arrimaha soo socda ugu dambeyn gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo soo xiray fadhigan ayaa xilibanada u sheegay in fadhiga kan xiga ee maalinka Isniinta dood adag laga yeelan doono warbixinta ay soo gudbiyeen gudiyada cadaaladda iyo sidoo kale gudiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka markaas aniga waxaan soo jeedinayaa sida ay maartay ayagana codsadeen xilibanada arintan rabo buuq qoraalkan si fiican ay u soo akhristeen aan isku soo noqono maanta shirkeena waa xirinaynaa marka asniinta markii baarlamaanka noo furmo ayaa doodan la bilaabaya aad u mahadsantiin fadhigan maanta waa inoo xirinaynaa Cabdiqaadir Maxamed CBA xarunta golaha shacabka Muqdisho Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121